sideed ii afartankii saacadooda lasoo dhaafay waxaa dalalka beesha caalamka gaar ahaan qaramada midoobaya sidoo kale dalalka ingiriiska iyo maraykanku ay war-saxaafadyo kasoo saareen a muddokordhintii hay-adaha dowladda ay u sameeyeen mudanayaasha ogolaha shacabka ee dowlada federaalka ah ee soomaaliya war-saxaafadadaasi oo si weyn looga soo horjeystay muddokordhinta loo sameeyay hay-adaha dowladda war-saxaafadadaasi qaar ka mid a waxaa lagu sheegay in tallaabo laga qaadi doono haddii si aan laga laaban muddokordhintaasi sioo kale waxay sheegeen in cunuqabatayn saari doonaan isla markaasina ay joojin doonaan kaalmooyinta ay siiyaan dowladafe haddaba dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxay warsaxaafadeed kasoo saartay warsaxaafadeede kasoo baxay beesha caalamka waxaanuu dhignaa dowlada federaalka ee soomaaliya waxay si aadooga xumaatay in aragto hadalada bulshada ee qaar ka mid a saaxiibada caalamiga a iyo saaxiibada muddada dheer ay ku maran habaabinayaan sharciyada ay kasoo saareen hhay-adaha dowladda ee lagu laalin xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabka ku dooranayaan hankooda dadka soomaaliyeed waxay u aman yihiin fursad ay ku gutaan xuquuqda dimuqraadiyadda u adeegsan awaoda codkooda doorashada hogaamiyaashooda ee inkasta oo maamulkani dadaal badan ku bixiyay himiladan oia sebtembar hogaamiyaasha siyaasada ee soomaaliya waxaa isku raaceen in la joojiyo hanaankaasi oo la qabto doorasho dadbantaa bedelkeeda sida aad dhammaantood goobjoog u ahayden sagaalkii biloode lasoo dhaafay laba kamid a toddobadii saaxiidayaasha hesiiska sbtember oo kale ah hogaamiyaasha maamulada puntland iyo jubbaland iyagoo ku dhaqmiya cadaasbaan oo kaga imanaya saameynta shisheeyaha waxay isku dayeen inay hakiyaan afduubaan howlahaasi abuuraya dalab aan dhammaan lahayn iyagoo ou ku baaqaya in la burburiyo hay-adaha dawliga ee qaranka khataraha ka dhalan karay luminta horumarka <muchos> la sameeyey ilaa iyo hadda waxaa ku kaliftay golaha shacabka ee baarlamaanka dowlada federaalk ee soomaaliya inay ku doodo inuu codayo aatok bishii abril si loo ilaaliyo hay-adaha dalka go-aankan wuxuusu ballaarin u taageeray danayaasha muhiimkaah ee siyaasada dalka oo ay ku biiraan dowlada federaalk ee soomaaliya maamulka gobolka banaadir iyo saddex kamid o shan xubnood ee ka ah dowlada federaalk ee soomaaliya xubnaha waa si oo kalaa hirshabeelle galmudaga dowlad goboleedka koonfur galbeed sida ku xaad qodobka toddobiy afraetanaadee dastuurka ku meelgaadka ee soomaaliya golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee soomaaliya waxauu awood u leeyahay inuu soo saaro sharcia gaara uu qeexaya xeerka khuseeya doorashooyinka heer federaal sidaasi darteed shariec uu saxeixay golaha shacabka ee baarlamaanka dowlada federaalka ee soomaaliya labayotobanka bisha abriil ada kuyo kob yo labaatanka oo dhigaya in hal qof iyo hal cod doorashaad lagu iorgeliyo dalka ayaa meesha ka saariyay qorshe kasta ay hore loo gaaray oou ka jiro heshiiskatooytoa asal ahaan sharcigani wuxuu dalka siiniya fursaday ku fuliyaan mid kamid a xulashooyinka ay soo jeediyeen guddiga madaxabanaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hore usoo saareen dhowr fasadood oo fulin kara oo ay ku jiraan khiriirada laga dhammaystirayo doorashooyinka a bilood gudahood inkastoo aan ka mahadcelino walaacyada saaxiibadeena iyo saaxiibadeena caalamiga ee ku aadan xasiloonada iyo nabadgelyada soomaaliya haddana wax wax laga xumaadaa in makhraadya laga noqdo olayntamaadyada duqaraadyada oo ka gaabinaysa taageerada himilooyinka dadka soomaaliyeed ee ah inay ku dhaqmaan uqqdaim hadalada xanaaftale ay ku raran yihiin hanjabaadaha ay wax dhimaya madax banaanida siyaasada iyo xuquua madax banaanida iyo hay-adaha qaranka waxay keliya waadeegi doonaan dhiirigelinta ururada argixisada iyo sidoo kale kuwa nabaddiidda kuwaa soomaaliya amsadalxa wararka telefishinka madaxa banaaneysa